gudoomiyaha gobolka jubbada hoose cabdirashiid cabdullaahi cali kooni oo ku hadlay heedaha samafalka shaqooyinka ay ka hayaan deegaanada jubbaland ayaa sheegay in heedaha aysan qorshe buuxaa ka lahayn xilliyada kala duwan ee abaaraha iyo xilli roobaadka waxa uuna sheegay gudoomiyaha inaysan la imaan heedaha qorshayaal u degan oo ay ku howlgalaan xilliyadaasi cabdirashiid kooni ayaa sidoo kale carabaabay in keliya xilliyadaasi iyo xaaladaha taagan inta badan la sameeyo kamambarka cayaal ah taasi uu sheegay inay hoos u dhigayso wax soo saarka dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ah ee loo sameynayo kamamka waxa uuna sheegay inay habboon tahay in dadka abaaraha ama fatahaadaha ay soo barakiciyaan loo baahan yahay in deegaanada ay ka soo barakacayaan dib loogu celiyo waxaa keena oo kale qorshe xumaa keenaysa ama hay-adaha ha ahaato samafalka ama dowladda ha ahaato labadaba wax qorsha oo nidaam oo istraateji iyo balaan ku wajahan labadan xilli ee soo noqnoqonahaya inta badan wax qorsho oo hay-aduhuna ka keenahayaan dowladduna ay ka keenayso runtii waxaan leeyahay ma jirto haddii jirtana way yar tahay roobku markuu da-o waxaa fiican in biyaha la kaydsado tabariba meesha qof walba meesha dhigtaba ama wara ha la qoto ama bacahan intii la qaato ha lagu kaydsado biyaha dabcan ma jirto tiyo haddii jirtana waa yar tahay meelaha qaar kamaba jirtaba gobolka jubbada hoose iyo jubbaland caws baa la beeraa oo markii xilliga roobku da-o loogu talagalo abaarta cawska dhul baa intii la seero yaa caws lagu beeraa kadibna markii abaartu bilaabato cawskaa intii la guro yaa xoolihii la siiyaa iyadiina ma jirto waxaa jirta iyaduna kayd biyood baa jira oo lagu xisaabtamo oo biyaha in maaragtay la beekhaansado waxaasoo dhan waxaa keenahaya waa qorshe xumo waaye ama shacabka ha ahaato ama hay-adaha ha ahaato ama dowladda ha ahaato intaba meeshaas waxay noqotay rotation wax iska soo noqnoqonahayo oo sanad walba hadda markii insha allahu guugan uu yimaado saddex bilood hadda ay dhammaato jilaalkuu dhammaado guugii baa imanahay guugii markuu yimaado haddana sidan aan isugu imanaynaa fatahaadii baynu yaanu ka hadlaynaayo lacagaa la aruuriniyo waa la kala yaacay saddexa bilood ee fatahaadda dadkii baa soo qixi xoolihii baa yacni beerihii baa yaa luxayn dadkii waxaad moodaa in lasoo xareynahayo oo qorshe markii uu jiro abaartu ay jirto ama uu jiro fatahaaddu aada moodo qorshe ah in hay-aduhu gaar ahaan hay-ad guwanuya uma tilmaamahayo ama donorska ha ahaato maadaama xilli dheer uu dadku dalku burbursanaayo dowlado xoog badan oo wixii hanan karta aysan jirin hay-adihi marka waxaad moodaa inay qorshuhu uu yahay dadkan marna fatahaaddu keenayso marna abaartu keenayso in lasoo xareeyo oo loo oodo xeryo i d bska waxay dhahaan barakacayaasha dadkii in xere loo oodo oo degaankii markay kasoo qaxaan dadkaa marka halkaa la fariisiyo oo lagu quudiyo oo kaarar iyo haddii ilaahay kuisima ogol yahay waxyaala jaha wareerinahayo oo shaqooyinkooda u diidahayo oo degaanadooda u diidahaya in ay jiraan oo dadka halkaa lagu xareeyo qorsho ah inuu jiro ayaad moodaa oo in badan kulle waan kala doodnay qolyahan donoriska ah waan kala doodnay in badan oo dadkan lasoo xareynayo xilligu markuu dhammaado matalan abaartan hadday dhammaato dadkii in loo fasilit gareeyo in degaanadoodii lagu celiyo haddii beerley ahaayeen beertoodii iyo degaankoodii lagu celiyo xululey hadday ahaayeen yacni meeshan lagu biilahayo shaqadii lagaga fariisiyey degaankii lagaga fariisiyey in waxaa lagu biilahayo ay ka fiican tahay in dib loo celiyo oo markii saddexdan bilooda abaartu dhammaato dadkii degaanadii ka soo qaxay dowlad ahaan iyo hay-ad ahaan partneriska in loo fasilit gareeyo lagu celiyo meelahay ka yimaadeen qorshe noocaasi inuusu jirina waxaad moodaa uu jiro qorshe ah dadkan in la xareeyoba gebigoodaba oo loo magacyo bixiyo hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay deegaanada jubbaland qaybo ka mida ay ka soo barakacayaan dadkii ku noolaa kuwa oo ay saameysay abaaraha ka jira deegaanada iyadoo qaybo ka mid ah jubbaland uu ka curtay roobab aad loogu diirsaday maxamuud cali xasan puntland tv magaalada kismaayo